halkani waa barxadda xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiisa waxaana la isu diyaarinayaa shaqada ka soconaysa xarumaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa in yar kadib socod luga ugu dhaqaaqay dhanka ay ka soconayso shaqada isxilqaan. Shaqaalaha ayaa intii ay ku guda jireen socodkooda lugta waxa ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid tahay isxilqaan guul. Markii ay gaadheen xarunta maktabadda qaranka oo ay ka soconayso shaqo culus oo dib loogu dayactirayo, waxaa qaabilay howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan. Shaqaalaha Soomaaliya waa kuwa ay ka muuqato farxad aad u sarreysa, una diyaarsan in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Markii saddexaad ee aan imaanay isxilqaan, waxaan hore uga soo shaqeynay tiyaatarka, waxaa noogu xigtay madxafka qaranka, waxaan hadda joognaa maktabadda qaranka. Alxamdulillaah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahaygii maaragta annagoo caafimaad qabna xoogannaga inaan maaragta qarankii aan wax ugu qabanno. Waxaan faraxsanahay inaan shaqo lixaadleh ka qabanno maktabadda qaranka oo runtii aad u burbursanayd oo aad qalaab iyo qashin badan iyo wasakh badan u taal. Wax fiicanna waa ka qabanay, wax badanna weli waa ku harsan yihin. Waxaan rajeynayaa in laga qabto maanta dhan shaqada waa soconaysaa. Maxamed Jaamac Yuusuf, agaasimaha shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo shaqaalaha hoggaaminayay, kuna hadlay afka shaqaalaha, ayaa sheegay in shaqaalaha xafiisku ay labanlaabi doonaan dadaalkooda dib loogu dhisayo dalka. Runtii barnaamijka isxilqaan waa igu dayo, runtii igu soo hormay waa barnaamijka igu dayo. Runtii dalkan anaga iska leh, dadka Soomaalida waxaan leeyahay dalka dadkii iskalaha dhisto waa inaan dalkan dhisanaa. Runtii shaqaalaha dowladdana, gaar ahaan shaqaalaha xafiiska ka wakiila, waxay diyaar u yihiin har iyo habeen inay ka shaqeeyaan barnaamijka isxilqaan. Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, oo ka mid a mas-uuliyiinta isxilqaan, ayaa ku tilmaamay shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay yihiin shaqaala hawlkar ah, isagoo geesta kalena hay-adaha kale ugu baaqay inay isu soo diyaariyaan sida shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shaqada ay qabteen way caddahay. Waxaa ka bilowday saakay madxafkii maktabaddii qaranka, howl dhisma ayaa ka bilaabatay. Hawshii dhisma ayay ku howlanaayeen, shamiintadii iyo carradii iyo bulakeetigii ayay ka shaqaynayeen. Waxay ka shaqaynayeen goobo kale oo loo diyaar garaynayay in dhismo laga qabto oo la dhiso. Si loogu diyaariyo goobtaas waa in laga qaado marka jajabkii iyo wixii yaalay oo la dumiyey. Marka shaqadaas, labadaas howl ayaa la qabtay oo aad u culus runtii. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.